السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوق قبل دونا هاد بني سلام يا نجح دخسي وان ياركي يا دمانتي مدنيمو جميلة سودوو هونو سيفي علما دي مقشان عود كيغا بندين سلام يا سود وهذا هستا سوى حي هيدا دويا ده ربع حرا يا إنك دي بدني ده رجعي نمع كام عيا كله قيني سير يا ده وحالة أفكرية ولي وحال نكون حشرنا برنامج كي هل دور كاجو هيلي أد بندين سلام يا دمانتين أد بعد ما حد سنتين برنامج كان عاوة برنامج كده ربع كده وكده وين يهاي and دد بدن أو ستارس كأه and فيسبوك أيا داد دهين دونا كالتون موسى مدنيمو جميلة جيري كامبو إذل برخضون إيادة نسوغينو حسن ودو إساقونا كجرة إن شاء الله بإذن الله كريم وحان إذن كلاها دلينا وحوي يعني ستيل أرنتي عاوينتا محالي دهدا أبوانك إن شاء الله أنو وان قدام بين دونا لكن هادا وحان دونا يا إنا سواق بتوحي ديقها فيسبوكا عني راهدا وإن هلا سدى نسوق قبل لها هذا وده بهالكلام نقول سكوما في عينين
bal wuxuu isoo qoray jamiile iyo qoraalkiini hore wuu idhaafay jamiile iyo kaltuun kaltuun ay soo dhawow galab wanaagsan habeen ani galab bay ii tahay idigana habeen bay kuu tahay waxay ii tahay habeen bay ii tahay weliba waxay ii tahay sagaalkii iyo dheeraad something mise waa tobankii waa tobankii wallaahi aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba adiga iyo safiya iyo inta idinla joogta iyo inta ina daawanaysa iyo inta ina daawan doontaba aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu safiya aad baan u dhowahay dacaawa kolley waxaynu lahayn soo maha barnaamij baynu lahayno abwaankeenii baynu mataqaanaay ha caawa waxa weeyaan sheekadii afguriyaan weli ku guda jirnaa helinta haldo maxaa la yidhaahdaa hal abuurka habeenkii saddexaad weli sheekadiisa ku jirna weeyaan anu kolleyta waan idinka dambayn doonaa insha allah dad badan oo isaga ku dhuun daloolo oon soo wareystay oon wareys maxaan ku dhahdaa iyagana informationkoodii aan hayo bal waxaan doonayaa in kaltuney horta abwaankan waa shan sano baa la yidhi intuu hadda xanuunsanayo dad badan oo soomaaliyeed baa caawiyey fanaaniinta reer jabuuti bay caawiyeen fanaaniinta reer jabuuti mar bay caawiyeen baa la yidhi wasiirka hadda arrimaha wasiirka maaliyadda ee soomaaliya cabdiraxmaan beyle mar buu isaguna caawiyey ururo badan ba caawiyey hindiyaa la geeyey waa lasoo celiyey laakiin kolleyba anu ma doonayo qaladyadii dhacay inaan halkan anigu ay afkayga kasoo baxaan laakiin qaladyaa dhacay oo waad aragtay walaalo qof kasta oo wax loo guro haddaanu qof adag oo qofka lex jeclo ka qabo aanan loogu hagaajinin waxaasi kaltuunay waad aragtay dad badan oo intaynu waxu gurnay wixii loo guray aynan sidii loogu talagalay aynan u dhicin kolleyto waxaa la yidhi saasba horta abwaanku arrimahaasa ayuu ku jiraa dadka lacagihii loo guray aanay halkii loogu talagalay marin laakiin maanta xaaladiisa caafimaad aad bay u liidataa ilaahay subxaanahu watacaala uunbaa maanta xaaladiisa wax ka qaban kara dhakhtaradu way ka deyriyeen xanuunkiisa waa keliyaha dee qof afrika jooga oo keliyuhu dhinteenna xaaladeeda dee kaltuun ay lagaaga warrami maayo xanuunkaa saa'idka abaa haya stroog baa mar ku dhacay dadka dul taagani wallaahi way ka dayrinayaa laakiin dee isaga iyo innagu caawa ilaahay waan u simanna muhiimaddaan maanta halkan ugu soo celcelinaynana waxa weeyaan inaynu dee sakaraadka lama qaybsan karno afka ma qaban karno qabriga uma raaci doono laakiin wixii waclalaafahee maanta aynu u qaban karno maadaamuu abwaankeenii yahay inaynu u qabanno marka ku soco barnaamijka hadda mikrofoonka la wareeg asxaabtaada la hadal dadka ku jira facebook waa dadkii bejkaaga adigiyo jamiila sax waan gartay kolley waxaan aan aad iyo aad ugu codsanayaa bulshada inta ku jirtay intana daawan doontaba intaba in ay sheer ku dhufa yacni inta mataqaana u tari kartaa maaha yacni caawimadu maaha inaad wax weyn aad mataqaana kasoo jirtay way maqlaysaan soo maaha safi maaha caawimadu maaha inaad wax weyn intaad soo jirtid aad mataqaana ku caawisid bulshada soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba iban xitaa haddaa $5 iyo $2 iyo yacni $10 akoonka meesha bay ugu soo qoraya aa ugu shubtaan yacni wax weyn bay u noqonaysaa lacagtaasoo isu tagtay wax weyn bay naftiisa ka bedelaysaa oo isna wax weyn baa mataqaana loogu qabanayaa qofka bilaadankaagna markuu xanuunsanayo waa marka keliya ku baahan yahay inaad caawisid caafimaadkana maynaan iibsanin anagu maynaan iibsanin anumaan iibsanin safiy ma iibsanin adigu maydan iibsan ilaahay baa waxaan keena ilaahay baana ka dulqaadi karaa hase ahaatee ilahay wuu isku keena egaya inaynu mataqaana isu diirnaxno isu degigaxno oo mataqaana iscaawino iyo ilahay nagu eegaya
أبوان كنا إله بين جوي إن المتقنا ونحن أو متقنا مش أيوة الله ما تعين كقادنا تاسع إلهي نجنا إن نكون حريصنا يا أو متقنا قفور بوح ودون إلهي مرفي عن أمورنا يا مرك عين يسون حريصنا إن الله الدنيا دوا أيامه ما أنت كريم معه ووريكته بريك بعد الغيابين بين هذا كود عضو الغيابين بين هنيك كود عضو مرك عين يسون حريصنا إن الله ولا ليال أدي أتبنى يدين برينا دمان تيمبه حنونك هيا أبوانك هيا ما أنت عنك وهي هيا صفي وهي عدو البو هيا مركبان إذا بري أنا واحد لا أنا بليس أم بليس أم بليس أكون كميش الجوس القري أذنك أو متقن سن حريص لأن دي ودي سن إنه نص عاوي أنا هيا حي حي ميا أم سوري أتبان وحمة صفي هيا أد بعد ما هتسنت هاي كرتون أد بعد ما هتسنت هاي وعشان هاي كرتون شكتي من حويا نينا ومانتا نينا وبري وحالي الدنيا ده والله دبان ماله يلا يسمى قرب ماله يعني صح هي دو حويان هذا بعد يقول شن هل على هذا هيكلتونه أنا يقول عن شن لا هاي نجوب وده دجنة لكن ما يابا طبعا كان هل على إنه يسنة سنة كان شن تابو دلان سنة كدام شن تايدو دلان سيدي أي سو مالو دوب كيس كيس ساري شرتين وحويان والله قيب سن شري يو جيل أجاسان سنة كاسي المها أنا هما دركتي مالي لسكوكو مالي شري سنة كدام بنا كوي قالو بحسن شري sida awgeed bay mahmaad aasi ku timid xoolaha waa la istaba maalaayo la isma garab maalo een adduunyada maalkuna waa sida ninka maanta haya bari ma hayn doono een ka bari hayn doonana maanta uu ka faramaran yahay een waa adduunyada waa isku daan calaasul oo qofkan xanuunsan ayaa waa tii la yiri moogtay curyaan dabaca galmo weyn caynka wax loo yiri kuwan carar ayaa ladan inay ku cibro qaatan dadka xanuunsanaya innaga wax laynagu tusayaa kuwa curyaaminta innaga wax laynagu tusayaa mar walbaba dadka goobta jooga maahina qof kasta oo arka ayaa wax lagu tusayaa dad badan oo soomaaliyeed oo maanta dharagsan baa jira dad badan oo soomaaliyeed oo taajiriina jira dad badan oo sidaas oo kale iyagu dhibaataysan oo maanta xanuunsan ayaa jira dad badan oo gaajahayso faqriga jira agoon baa jirta marka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku keen eegaya ilaahay maanta ninka xanuunsan ayaa caafimaad uma waayin ka xanuun iyo xoolo la'aan laysugu darayna waxa weeyaan looma waayin caafimaad iyo xoolo la isku daray baa lagu eegay marka dhammaanteen inteena caawa goobta ku wada jirta iyo inta fiidiyahan daawan doonta iyo inta isaga taqaana iyo inta dul taagan dhammaanteen baa laynagu eegay inaynu abwaanka wax u qabanno iyo inteena kale soomaaliyeed ee dhibaataysan aad baad u mahadsantihiin kartoon ayaa iga soconin isug waxaan soo qabanayaa jamiilan soo qabanayaa adigana waan kugu soo noqonayaa marka oga adigu ii joog baan kulahay sida xataa qofka loo xidhanka kale loo qabta dee aan uma garanayo geedkan adaa igaga khatarsan waa inaad aniga igu jartid dabatana aad jamiile soo qabatid baylataa sax weyaan jamiile soo dhowow kuma jeedo jamiilana inoo soo qaban doonaa sheerikaanbana waan sugayaa iyo xasan waddo idil barkhad gruubka dhexday ku soo jiraan laakiin hadda jamiile waan u jeeday waa inaan jamiile helo cabdi mahadsan gaabi soo qabo insha allah waan kusoo qaban doonaa laakiin horta waxaan dhammaystiri doonaa najax deeqsi adna waan kusoo qaban doonaa insha allah waxaan raadinayaa sidii loo kala horreeyey dee waa inaan idiin soo kala qabto soo maa waxaan raadinayaa midnimaan raadinayaa jamiila waa inaad wax ka dambe soo qortid waan kulaahay oo waa kugan haddaan ku arkay jamiila ayaan hadda soo qabtay ayadoo inay qabato salaamu calaykum waraxmatullaahi wacalaykum assalaam calaykum assalaam huna soo dhowow barnaamijka waa salaamayaa aad iyo aad baan kuu salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waa salaamayaa waanan ku faraxsanahay inaan maanta barnaamijkan kaala qayb qaato wax aad u wanaagsan baad samaynaysaa ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo adiyo awlaadaada iyo dhammaan ehelkaada waa wax aad u fiican aad u fiican in laysku gurmado oo maxay ta qofkeenna haldoorka qofkeenna qiimaha leh inaan mataqaana u wada istaagno oo xataa haddii anagu aanan ogeyn because anigu hadda videogaaga un baan ka arkay maan ogeyn haddii xataa aanna ogeyn
وأوش قرح بدن مرتي قف انتو حسوسته وضكي كلا حسوسيه ولا ليال دمانتي وحان كو عصانيا شير غريا او ميلفو غارسيا او ايدن كو هدا حتى عادن كعان تارو وحكا بحين اوهي اللي افقيقا او ميلو البرمينة غارو جيدوغا قدبية او شير غريا او قدبية ولا لا صوماليات سي او عاويان ابوان كينا صوماليات صفية قصر وان هذا البدن هو كعضة فوق جيدايا مايا ميكروفونك جميلة يا دا اسكالي والا كالهورية warunta maxaan ku dhahdaa dhamaantiin walaalayaal si share gareeya share gareyntu waa wax weyn weeyaan oo barnaamij qof duubay markaan anuu soo gudbiyay inta aniga page-kayga igu jirtaa arkaysa markuu qof kale sii gudbiyana inta page-ka kale ku jirtaa arkaysa inta badan hadaanad shakhsiga adigu ugu jirin facebook-ga wixii uu soo share gareeyay ma arki kartid facebook-ya badan baa private-da ilaa uu qofku ugu jiray soo share gareeyay marka lagu leeyahay share garee waxa macnaheedu waxay tahay asxaabtaada gaarsii waxaad ugu helinaysaa sheer garayntaasi wax barnaamijyo badan baa jira dad badan oo dhibaataysan oo nagu soo gaadhay jas in la qof kale uu soo sheer garay oonu maaragtay markii dambe aanu halkaasi aanu markaanu helay annaguna wixii awooddayada ahayd aanu ku caawinay aanasi annaguna siina gudbinay gacan iyo af banaan maad aragtay dadku ku caawiyaan aad baad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiin caawa dadku intii hore way ka badan yihiin bejkii kaltuun iyo kii jamiila iyo kaygii iyo intaynaa isku wada xidhan jerikaanbo malaha wuu naga seexday waan sugaynaa isagana jamiilay waad aragtay walaalo soomaalidu sideedaba waxay ku socoto ay saacaddan ku soo gaadhay waxa weeyaan waa walaalkooda kale ay u taakulaynayaan siday isku caawiyaan abaarihii waad aragtay ummadda soomaaliyeed say isugu gurmatay qaxootiyadii waad aragtay micnaha soomaalidu waxaanay wax u qaban waxaanay arkin oon weli soo gaadhin shay kasta oo lasoo gaadhsiiyo amba abaar ha noqoto amba meel masiibo ka dhacday ha noqoto lacagihii loo guray abaaraha lama tirin karay markii 2011kii qaxootigii maxaan ku dhahdaa kenya soomaalidu waxay noqotay maxaan ku dhahdaa qaxootiga ugu weyn maxaan ku dhahdaa adduunka meesha ugu dhibaatada badan wuxuu noqday qaxootiga soomaaliyeed ee dadka soomaalida ku jiraan ee kenya caalamku waxay isku dayeen inay caawiyaan hay-ado badan ayaa maxaan ku dhahdaa isku dayey intay gurguuranayeen intaas oo milyan bay soomaalidu ka hor gaadhsiiyeen dacdo waaweyn baa ka hadlay jaraa'ido waaweyn baa lagu soo qoray inay dadka soomaaliyeed ee qurba joogta ahi ka horreeyeen dadkii kale ee hay-adihii kale ee caalamka qaraxyada dhaca waad aragtay qaraxii soobee soomaalidu wax weyn bay ka geysteen labadii abaarood ee ina soo maray 2017 iyo 2016kii soomaali baa iska saartay oo waad garanaysaa wixii ka dhacay siday soomaalidu iskugu gurmatay marka waxaan soomaalida ku jeclahay waxa weeyaan inagu ku taaganahay alxamdulilah rabbil caalamiin waa iscaawinta maalintaas tiraahid ceel baa mirheblaayo laga qodayaa masaajid baa laga dhisayaa qof baa xanuunsan deegaan hebel buu dagaalka ka dhacay oo qarax ka dhacayanba wax ka dhaceen abaar baa heblaayo ka dhacday ummadda soomaaliyeed maxaan ku dhahdaa ma yidhaahdiin waa aya iyo anuu halkaa ma dega iyo isla markaaba waxay bilaabaan caawimada sidii ay wax kuu gaadhsiin lahaayeen waxay ku weydiinayaan halkeen kala xidhiidha halkeen wax u mariyaa halkeen wax ka gaadhsiiyaa mooyaane kuma weydiinayaan xataa kuma odhanayaan lacagtaydii ma gaadhay iyo maxaan ku dhahdaa lacagtii aan diray maxay qabatay iyo siday wax u gaadhay mina soomaalidu way diraan waxay yidhaahdeen sadaqadii waan diray waan niyeystay hadday gaadhay alxamdulilah hadday gaadhina alxamdulilah ani way jirtay ummadda soomaaliyeed ummadaha kale waxay ku dhaaftay wax weeyaan waa sida sidoo kale liibiya waad aragtay waxa ka socda dad baa xeryo loo ootay oo la iibiyaa oo la garaacaa oo la jirdilaa oo maad aragtay dhibaatooyinka lagu hay soomaalidu wan ayay waxay u galeen dadkooda inay ka saaraan reerka labaad wuxuu noqday eliteria eliteriyaanta soomaalida soo raacday soomaalidu qofkii qoys qaraabo u maqan tahay qaraabada ka saarta waalidkooda ka saara guryaha loo gadaa beeraha loo gadaa xoolaha loo xaraashaa tolka loo dhex galaa qofkii intaa loo waayana soomaali weyn baa loo dhex galaa waanay ka soo saaraan qof aynaan arkin oo filinkiisu ina soo gaadhin unba liibiya ku jira intii la arkay oo dhan soomaali way ka soo saartay oo waad aragtay berigii dhaweyto sidii loo gurmaday maxaan ku dhahdaa xooga loo saaray marka abwaankani wax badan ayuu xanuunsanayey wax badan buu jiranaa 5 sannadood hadda xanuunkiisa weeyaan inta uu xanuunsanayo dhibaatadiisu waxa weeyaan waa diabetic macaan buu leeyahay macaankii isaga oo macaan leh ayaa waxa ugu biiray haddana stroke
استروك يو دامج وين هدنا سي غارسيي دوين كي كسعدي لو سينينا وحي كانن كليها اني دامج غارسيا دو كستا او لو سيو او لو سينايو جيركاغا قيب كميد لو دوينيو سيدان اوغناهي بنا قيبتا كليديشا dadka soomaalida dialysis ka hadal la siiyo dhan waxa dilay dawooyin ay meelo kale waxyahooda meelo kamida u soo qaateen antibiyootig ah ugu horeeyay dawada xanuunka ugu horeeyay waa dawooyinka inta badan xanuunka dilay maxaa ku dhaka liya dilay maanta xaaladiisa caafimaad ee dadkii aan kala hadlay arkay way ka deegriyeen laakiin ilaahay subxanahu wa ta'ala de inaga ordayna caawo iyo isaga xanuunsanaya ilaahay waa usimanahay ilaahay waan usimanahay marka نجس 5 minutes أذان كوسينا يا ميكروفون كجميلة كسر إن شاء الله بالملك نعاد بقى وما هسنتا صفية أباي عاد بقى وسلام يا دما ولا لها أسوي عسنتي ولا شيء إن مهنة دماغي دي كتون قبل إذا نكون مقعبة عاد بقى وسلام يا قبل أجي على أقرن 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 ويا إن شاء الله بالملك الكريم إن وحن جيني يا أمد الصوماليات أضلك ورجع على أضلك ورجع على أنا وين دي إن أضلك ودي أنا بدأ كل جودة عمها سيستا يكون مدوبان كتون أسلان سر أيام لا هي ولا لها كل أسوي دمان تود ولالك أحمد يا دمان من مقرن تيم بمجي إذا آد بالدين سلام يا وحنا الكعصن يا دمان تين إن عاون نقل غير قارتان أبوان كيني سومالية سومالي ده واسد ولا شيء صفية توس مشاكتي تذكرنا سومالي ده لبعتك استون سومر تلا بعتني تدرس أنا كلا درس يا أكو جهنة يا كلا محيط الجورجوركي يا كلا حرنانتي يا كلا درس يا لبعتني يا قاتشة يا رفات وضد كانوا سومري وحنا بتبادي وحنا تأسون حريسي وحنا بتبادي وحنا تهينا ولالك نروك يا لنوك كقابنا وحين بتباري وحين تأنا نقف هذا جرنين وهذا ولقى أركن ولقى أنا مقل أب وحقدر طوايا وصومالي وحن كفي عنها هي أنا صدق كلا أقول معنا لكن أنت عن كفي عنها صفيوي وما راح كلا الدنيا ذي أفريقيا ككلا إسلام ككلا بقى وقفي عنها هي وضد كي أنا وش على هي ومضى كلا الدنيا كإلهي أبوري وحن ويانتها وحن عصنا يا دمان من نمقرن ولا له كوتشرو وحن نكون عصنا يا إدوكنا جذبية ومضى صوماليات إيه هذا من نمقرن ما يهبين والبنا دقيسته إيه وناقة تعلى من نمضى تعلى ما أنت وحن نكون عصنا يا إنا كقريب قادتان عاونت هاليجي الصوماليات وأبوان أبوان كل ما دقوا أبوان كني صوماليات وحو وحي هاد ما أنتوا كلت هادن دولة في عن أو سترونج أو ضلوين أنا هاي وحي هاد ما أنتوا كلت إن دعوش الله تجو أو وحي هاد دتك كسر ريان الله قيمة جليه الدنيا دو دتك هذا مؤلفك iyo maxay dadkooda quality gale iyo dadkooda heesa iyo dadkooda shiikhyada ah iyo dadkooda diinta fidiya iyo dadkooda dadku way ka sareeyaan dhamaan adduunyada bulsho waxay ku noolaataa waxa weeyaan haday tahay in maxay tahay in dhinac kastaba suugaanta suugaantu hadayna bulsho lahayn suugaan bulsho kasto adduunyada ku nool waxay ku nool yihiin waa suugaantooda waxa dhaqankooda tilmaamo waa suugaantooda waxa dalkooda tilmaamo waa suugaantooda waxa quruxda dumarkooda tilmaamo waa suugaantooda waxa mar walba wanaagii dalkaasi lahaa iyo dadkaasi lahaayeen tilmaamo waa suugaantooda marka waxaan codsanayaa oo dhamaan walaalayaal Soomaaliyeed maanta 200 inay daawato ma aheen waxay ahayd moordan dad inay daawato inay waxay ahayd moordan dadna gudbiso waxaan codsanayaa walaalayaal inaan meel dheer geysaan hadalkan waayo waabwaan Soomaaliyeed waa walaalkeen Soomaaliyeed waa aabba Soomaaliyeed waa adeer Soomaaliyeed waana nin taariikhda kule Soomaali haday wax garanayso oo ay taariikhdooda iyo maxay tahay hadalkooda iyo qofkooda qiimaha leh ay garanayaan waa dadkeena qiimaha leh inta hadda walaashay tusma ka maqnaa أنا قفضت ساعة وكلا تقارن معها لكن يوتيوب كمان قالي ما بيعيسان جوجل قريي وحبرا أيام كبرتي أنا هو نصي ذوق الأيام سمين كرتا وأهلي سوماليات وأبوان سوماليات وأهل دار سوماليات وضد قفكي أنا براي سوان تاني يدقن كاني أما هديه يدقن كي ومدى سوماليات يوناجي ومدى سوماليات إنه هو تبينه يي سوان تيسة قضتك سوان تتبيه أنا قضتك كلا وان كتش عليه وحرام سنة قضتك كلا إني مار كسي عقل بدينين مارنا إلهي وأسيي أيجا إنه إلهي أسيء وحليه هذا ما تقعنا وأسكه هديات هديات الله إلهه وناج نسيء ودين نسيء ودق نسيء أي دقة سن إلهي هديات جوني أسيسي هديات داس أي نج نوقف إيديين وحين نوقف إيديين هذا تاين دقن كنوت المامان وحين نوقف إيديين هذا تاين تعال كي استعال كي وناج نوت المامان وحين نوقف إلى دونك دونك إسمعنا دلالين هدان تعال جيرن دونك تعال بكل اسمع نلاش تعال بكل اسمع تاع وحو كبلونا دونك نبى تعال بكبلونا هدي مركا أي سن جيرنين waxaan ahay jiri lahayn noloshaanu kaamil ma noqotay oo kaamil waxay ku noqotay dhinac walba suugaanteeni iyo maxay tahay in cilmiga wadaadadi iyo wax walba in dhinac walba leenooga tabinayo marka qofkeena saas oo kale sheekh musaffo kale sheekh maxay tahay in saciid raago kale sheekh umar oo kale sheekh yada aqaanka oo hareen iyo maal uu istaagay inay wanaaga noo tabiyaan sidoodii oo kale ayagu ayaguna waxay noo tabiyaan suugaanteeni macaanki dalkeena
معاك قيمه دلكينا وناجا أمضى الصومالي اللي رهي قروح للضمر كينا هي قايها تعايل كي وناجا سكينا تتكاس وضد قيمة بدل إنه قوله مرك ولا عليال قف حنوصل ما أنتيتو أو أفريقيا جوا أو أن إلهي مو يا آدم قعدت كوهيني أو كليه فلسطين قف والبو واحد كم تشاء نفط هذا أوكله واحد كم تشاء ولا الكه أوكله واحد كم تشاء أبها أما أبتقى أم أذكر وحي كم تشاء أذيك أو ماء إلا جوجل أو من سماء إلا ما هو ذلك هذي لكن ذلك يعني ما تتدق على بدن ملها ملها all the technology ما في عن قف كل جوجيو ملها technology كان هذا وده مثلا أن جوجل قف كليها الغمي رأي أمر والبلوصة ما يديال على وحي وين تقدر لو تكسب أو يمارا تكسب قاعدة داود بلا سيا وحي بلو بره حتى نفهم اللي جي سي إيه كسينا ويعاوية لكن وده كان تاك ما جرتو وحي إنه ما هي ضد وده كي وده مدن ولو وده مدن بيا أو ملها إلا يهذا ملها إن تخاطير في عن إيوه محيط تخاطير أو هرمرت إيوه تكنولوجي إيوه وحاسو لنا مالها قف كي أن دقالها يسنيننا ما بتيجي كرابة كان يروح حتى دلكي سمتيه كرو والأكتهين وحوال ميلو بكشقية والعق وحا ميلو بكشقية وفيناشلي هدي آدم فيناشلي هاي سنين حتى كان مسكين كهو وحبادن هينين أو أن تكنولوجي في عنا هينين أو وحبادن قبن كرلين وما تيجي كرتين وحاقوطي كرتاء أوكلي أدعو إله سبحانه وتعالى أود عن هذا سوقليه مرك ولا لي أروح عند الله أو أنا قصنيه أو أنا النفط إذا أنا كبلابي ولا شيء تسمه ويسو طول دون تمشي أو حكود ريو نفط إذا أنا كبلابي لما أنت إنه وحنا نكون قصنيه ولا لي إن أنا مشتاقنا أبوانك أو ولا لي أن كل جين وحيك يا وح وين وح الله وحنا سوش صدق يسوع هاي هذا تاعي وح والبو أصدق يسوع أولاد هذا إله كافينا يا إله الشرك أيوك يا جدوية إله وناج أيوك وافجنا يا إله أنت حم أيوك يا علنا مرك أولاد هذا أصدق يسوع وح أبوانك أدو دريسيد قص نيسو إن إله أولاد هذا كوجو حفظ هذا هوية تاعي هذي أنا بوكله أما تسمع كله هذي هذا هوية هاي المستقبل كذا إله إنه هجاجيو أو إله مدفع عن كوجو بيجو أو إله ورعديك أنا جبر في عن كوجو بيجو أو إله إسكوك خيره ولا أصي صدق يسوع أو عاوية قف كينا ليتا قف كينا ولا الكين أو ليتا أبوان كين أو ليتا أمر عاونه أنا وده استأجنه وحن قصنا يا ولا ليال إن أب من ما درج أسيسان وأي حد الفيديو جينا أنت كنت تهدأ دوتين وحتى وحدرتين وحن أدرتين هذا ولا لك لا كلاقي بقشو أبوه أجر كوه كارس عرا طبعا قف أو أنا كم ذا هذا حتى ما سيج كقدرت أو أترى ولا بليس أن عاونه أبوان كين الصومالية أو ولا المانتا نباتيسان أو ولا ديال لست حتى أودي كرني أكلية فلسطين أود إلهي أكتي سيت الله ما أنت تينو إهل أنا هاي قفقة سو سومالي أو هالدورة قفقة سو سومالي أو برشيد قيمة كله قفقة سو سومالي وادت كيني وولاد قفقة سو نوغس كيني وفاميلي كيني واي مركو وين ولا لي دتك وحجرت كل الدنيا ده نوح كلها كونا سنتها أو كقرط بنتها وح ويان دتك وضع قيمة على أي دتك وك قيمة يصير because مركب وضع كالي مرتد وجود بنيسي أو سوبان وجود بنيسي أو ودنيمة وجود بنيسي أو وناج وجود بنيسي أو هذيني تا ما نجرب تاعن تاعي برشدة دي برشدة أيا قيمة كلها دل كاجينا حق وقولها أيا بعيسي مركب إننا جنوا إنه نقول هذا ولا ليال وإنه نقول هذا قيمة بالله وإنه نقول هذا وإنا كورة قيم قلنا أو كل جين وحكة قيم قل كرتا أني تسمو هدا صوفة لسنة يولا لها كلي يولا شين كتون إنه كنا فيسبوك يدينا فنيسة عاوية أجرمدة ولا ليا إلهي أذعن إنه كوجرمدة أو بريت أذعن هذا ملحم استأجنين أو هذا علف فريسنين أو أن محيط مركب دباتك وجرت إلهي ميل والبرباب والبكوفرة قف كنا ولا كنا دبات سن ولا ليا وين أنا مستأجنا وحن ذكر صنيع ميل درجية أو قطبية أو شرقية أو إذا كنا عندنا كجيسة أنت ربطها لأكاتو لكن محيط وحي يرها دي الأسبوعية وح بدنين نقطة وح بدن هدي وح كلا الوش درنا وح سيفي عم بين نقطة هدي أن حتى قبحنا إلا جي محيط ميل أو ديالس في على غصميو وح بدن أيام قبلنا أدي أنا وح بدن أي إلهي أتي سكو جرتا مركا قلبي جو ناسنا كل عاوية فيناش اللي نوح أودي كرتا كل عاوية ولا لي الوالدين بريا وإستاذ أبوان كينا أنا جانا وح أنا كبلابي أنا وإستاذ حتى أنا جالله في بنسوق اللي دونا وأنا كهب اللي دونا بإذن الله ولاشين كطول كلي ولاشين تصم كلي أيها اللي سيل بدن بري ست إحنا بري لكن أبوان كل جنب نويا أبوان أيده كل جد معها سومالي كلي خلقه معها وكل جين أبوان كيني كل جين وين أنا كغيب قادرنا هذا من المقرن ما أنا جونو وجر بستاجينا أو أنا وجه برشدة تيم من المقرن وسوبر تيم وأنا وجه إني دل كوضة أولي منايان نفط وقد عيسو دل كوضة أولي منايان أو أي أقوليان هدي له عذاب شو صوتور دل كوضة أقوليان يد دل كوضة مرك إن شاء الله بالملا كريم هذا من المقرن ما هنا وين كغيب قادرنا وأنا وستاجينا إنفورميشن كنا ولا كي ولا شيء تسمو يسوق بندوتا إذا كنا وحن كعصني أنا نقلق غيب قادر تام أو نعاوسان
oo idinkuna aad muujisaan isjecelka iyo walaa wanaaga iyo maxay ixtiraamka waa risbat waa inagu intii uu wadankeena usoo tirinaya murwe murti murti usoo tirinaya oo wanaag usoo tirinaya ayaan inaguna ku risbigta garaynaynaa inaan maanta oo unaga noo baahan yahay aan caawino walaalyaal u wada istaaga abwaanka walaashaa tusmay aad baan kuu salaamayaa aad iyo aad baan ugu mahadsantahay hawshaas aawadid waa wax ajarna allah kaa siiyo adi awlaadadan allah ku afdo waa waxa yaabaha ku jeclahay waayo haddaan inaga samaynin qolo kale intay imaato noo samayn mayso haddaan inaga isu naxariisanna ilaahay noo naxariisan maayo ku socaabay macaan aad baad umahadsantahay aad baad horta aad baad umahadsantahay jamiila walaala jasaakallaha khayr jasaakallaha khayr aniga baad qiiro gelisa walaahi horta waxa keentay waa dagaalada colaadaha inagu raagay saboolnimada inagu raagtay abwaan soomaaliyeed wuxuu yidhi eebow saboolnimadu waa saancad iyo hooge soomaalidana wuu sahansadoo keenaduu sudhaye eebow sadeeqoo ku filan adigu maadsiisid dhibaatada dagaaladu hadday inaga hadhaan waan ka baxaynaa dalkeenu hadduu stable noqdo waan ka baxaynaa insha allah biidmillaahi kariim waan ka baxaynaa qabyaalada haddaan ka baxno ha waan ka baxaynaa qabyaalada haddaan ka baxno qabyaaladu waa waxyaalaha keenaya sheekh baan dhegeysanayay maanta ee jamiilahi wuxuu yidhi shaydaanku xataa hadda culimada soomaalida kama cabsada buu yidhi waxaa jirtay buu yidhi markuu qof xanuunsado ee sheekh loogu yeedho inuu shaydaanku qofkaa ka bixi jirayo maaragtay calashaan uu sheekhaasi uu ka biqi jiray laakiin hadda wuxuu yidhi sheekadii ma jirto marka wax badan baa adduunka isbedelay laakiin waxaa jirta hees uu abwaankani sameeyo wuxuu yidhi inta aanay gaadhayn gacantaydu meel sare inta aanay gaadhayn gacantaydu meel sare ciil igu gaboobiyo godobtaan tirsanayana cidi ii garaabayn ciil igu gaboobiyo godobtaan tirsanayana cidi ii garaabayn taladaydu maxay ahayd taladaydu ha saarnaata geed guudkii may ahayd adigana garaadka indhaha la geliyeyo ogabay waxgarashada waa lagugu gaabsheeyey mid gargaara haytarin aniga marka abwaanada inta badan erayo afkooda kasoo baxa ayaad marka dambe ku arkaysaa isagiioy ku dhacday hadallada waktiyadan maad aragtay malaha dee maqbuulada ah waxaa jirtay hees uu leeyahay cabdi tahaliil oo tidhaahda jirjirkiiyo dad dartaabaan jeegada u aallaan jalkii qaadan waaye maalintaan arkay cabdi tahaliil oo aad u xanuunsanayo coldoon baa la joogay ilaahay baan ku dhaartay heestiibaa igu soo dhacday marka wax kasta oo erayadii baad arkaysaa ayaa ku saameynaye wax gacantaada aad ka baxsatayna ka waran ka geysatay kuma saameyn doono khayrkaad fasho qof walaalkaaya oo dhibaataysan aad ka saarto qofka xabsiga ku jira eed xabsiga kasoo saarto qofka maxaan ku dhe maanta waxaan raadinayay ubax iyaduna ubax ibraahin ubax cabdiraxmaan ibraahin waa dadka ugu cadcadiyadii coldoon ee soomaalida caawiya sheekh makaawi micnaha inta case ay ka saareen dhibaatada with your help dadka facebooka caawimaadooda dartooda looga saaray reer facebook baa kajamaal dad badan oo taqiyabadan oo muxsaniin oo wanaagsan ayaa ku nool jamaal lama tirin karo haa lama tirin karo waa dad badan waxaan arkayay inankii lugta la gooyey ee geedka ku xidhnaa 20 sano burco ee coldoon keenay maanta waad aragteen shalay iyo maanta siduu kale coldoon keenay gabadhii ayaan la odhan jiray ee xanuunku intuu ku dhacay xanuunku lagu midabta kooray xaaladeeda waad ogeydeen maanta waad ogtihiin siday tahay dad badan oo waxaa jira u baahan gacan inaad siiso keliya u baahan gacan markaad siisana ka baxaya markaaba dhibka ka baxaya inan yaro waxaa jirtay carabku weynaaday oo intaa la egaaday uu coldoon dhoofiyey oo carabkii ilaahay dadkaasoo dhan buu inagu egay qof kastoo gacan ka geystayaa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 
بل وحنا الكفير ما يا إنا غنا وحنا كجيسنو إلهي ونجو إيجا يا ده ها إلهي باكوجو إيجا إلهي أفرت يهودوت كامو وده حدا سومالي مركو دجالو كدا عي
dhexda ka jabtay haddana ilaahay dadkii uu soo saaray ee dhulkan yimiday qurbaha yimiday baa ka saaray dadkoodii dhibaatadii ka saaray haddaynu wada joogno inkastoo anagu aaminsanahay haddaynan tahriibin oo dhulka ka tegin saacaddan inaan labada daarood midnu dhibaatada ka bixi lahay haddana sideedaba mar walba wixii aad diisato ayaa oo aakhira kaa horeeya adduunka intaa la eg ee baaxaddaa leh gurigaaga maalkaaga dahabkaaga duruucdaadaasoo rasaysan baa lagu aasaya waxaa kaa raacaya maro markay naftu kaa baxdo suuqa laga doono ayaa lagugu geyn doonaa hoygaagii xaq ahaa waxa kaa horeeya keliya waa camalkaagii iyo wixii aad baxsatay waa your saving account oo adig kaa horeeya weeyaan oo maaragtay maalinta yowm alqiyaama aad ku baxsan doonto sadaqadu waa waxa ugu culus ee dad aana la yiri aakhiro waa lagu badbaadaa sadaqada sadaqadu waa waxa weeyaan waxa kaa saari kara su-aal qabriga iyo maxay heetay dhibaatada iyo su-aalaha iyo wax walba kaa saari kara sadaqada haddii mataqaana labadaa mitirba adduunkii dhan aad tabcatay laba mitirbaa lagaa gelinayaa oo dhul ah iyo hal maro cad waxa keliya kuu miciini doona waxa weye akaunkii aad sadaqada aad samaysatay ee sadaqada ahaa marka insha allah dadkeenu waxaan ka codsanaya dhammaantood inay ka faa'idaystaan walaalkeen soomaaliyeed abweenka soomaaliyeed adeerkeen abtigeen ummadda soomaaliyeed kulli waa wada ehel waa isla wada dhasheen waxaan leeyahay walaalayaal meel kastoo aad joogtaan ka qayb qaata oo meel kastoo aad ku nooshiin oo soomaali haddaa tahay adduunka dibaddiisa meel kastoo aad ku daasan tahay iyo dalkii meel kastoo aad uga daasan tahay ka wada qayb qaata oo caawiya abwaanka insha allah bilmalaahi karim ilaahay subxaanahu wataala waxaan ka bary ilaahay maxay tahay inuu qofkaa badbaadiyo ilaahay inuu caafiyo ayaan u baryayna ilaahay abwaanka ha inuu caafiyo caafimaad degdega allaha siiyo ilaahay bini aadan gacantiisana ha ka koriyo qof meel jiifood oo mataqaanaa dhulka yaalaqof dhulka yaala oo jilicsan ilaahay dhinaciisa kama jilicsana ilaahay dhinaciisa kama jilicsana jiljilicna looma dhinto waa run insha allah aan isugu tagnaan leeyahay daud baa soo galay iyagana case weyn baa u yaala sheekh makaawi iyo casekoodiina wuu inoo yaalaa dhammaanteen waynu kala qayb qaadan doonaa insha allah biidnillaahi kariim waan idin salaamayaa jamiila waxa weeyaan aad baad u mahadsan tahay aad baan kuugu mahad celinayaa waxaan ku leeyahay nala sii joog ha naga tegin insha allah mar labaad baan kusoo qaban doonaa insha allah biidnillaahi kariim waa run waxa weye nin walba waxa uu shaqaysto adduun iyo aakhiraba ayaa kaa horeeya waxaad shaqaysato keliya ayaa kaa horeeya faman yacmal midqaala daratin khayran yara waman yacmal midqaala daratin sharan yara amba shar ha noqdo amba khayr ha noqdo wixii aad shaqaysato adduunka aad qabsato ayaa kaa horeeya maalinta yowmul qiyaamaha waxaa lagu dhiibi doonaa buug kaftankaagii ku qoran yahay oo haddaad qof dishay ku qoran yahay oo waxaad xaday ku qoran yahay oo waxaad dhacday ku qoran yahay oo wax kasta oo xumaan ood adduunka samaysay ku qoran yahay oo wax alla wixii wanaag ah ay bannaan jooga haddaad biyo waraabisay oo kuugu qoran yahay ayaad u tegeysaa markaasaa waxaad odhan doontaa oo kaftan waan kaftamayuune ereygan kaftan buu ahaaye kaftankiina maa la qoray koos labada malaga ilaahay halkaa saaray waxba kama tegaan timahaaga haddaad tin qabato ood kas uga soo goyso madaxaaga ha dhowto miisaanka sharkaa loogu saaraya wax kasta oo wanaaga ood qabsato sheergaraynta aad fiidiyaha sheergaraynayso eed walaal kale oo soomaaliyeed uu gudbinayso uu kaasi caawin doono ajir baad ku leedahay credit baad ku leedahay aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa waxaan raadinayaa jerikambo waan laahay waxaan doonayaa bal isku daya inaad raadisaan halkan kama raadin karo weli halkan ma soo gelin waxaan soo celin doonaa insha allah kaltuun xasan waan raadinayaa qof ka yidhaahday soo qabo ee arrintan inuu nagala qayb qaato diyaar u ah ee hadla isagana waan soo qaban doonaa insha allah biidnillaahi kariim soo dhawaada qof kastoo yidhaahday soo qabo waan soo qaban doonaa hadda kaltuun aawi kaltuun waan kulaahay qof kastoo yidhaahday isoo qabo waanu soo qaban doonaa hadda laakiin saddexdayadan baa idinku sii simayna fanaan weyn oo qaaliya ayaan sugaynaa xasan wado waxaa kale waan sugaynaa jeri kambo iyo intiinii kale ee tidhaahda isoo qabo insha allah lidar waan kusoo qaban doonaa insha allah
كالتون وحولي هاي كنكتن وانا اركي لها هاي ولي ايران وكالتون والله هاي الو السلام عليكم. وعليكم السلام والله سودو وبرنامجك والله سعود في عيني والله سمح ستين. والله في عيني والله كل سعود برنامج كان محاد كدي لهي والله سعود تبغى تكون تجديد عن كل يا. والله سعود والله سعود سفي عم على الله سعود أبوان أفكورية وين أدركي وين خيبور معا وين الصوماليات وين أبوانا سفي عم بعد وهذا سنوية كميلية كتومبا. ما شاء الله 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 جسائد دكسي هنا ذي القالي أمي يا ربي أمي يا رب أمي يا رب إن شاء الله أنا جو حكى لهم السوق إنه يسوق بكم على الحين لكن واحد دوني يهلك وحلو قد رأيو أكاو نبي دان شيجين إن وحم بي دان سرد شين لكن لا يكون بسوق شين ورنتا ورتو ساري هي في ديها وكان ساري نمبر كيس أيا ساري أنا جو أنت بدن إسكوما صوريتيو ولا هددك هدو توح والبادي عكرة نمبر كاسارن إن عوان ككوري إسقالة قف والبقول فيسبوك كجرا أو إسكودايا إنه وحدرا وحنجعلها إنه نمبر كجراعه إنه إسقال له هذلو نمبر كان بيسقى كعقبن دونا أم بحاس كيسا كعقبن والنمبر فاميلي وان إسكودايا كاون إنه شاش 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 تعرض نقص صورته مركز معها عوان كفي ديها أيوكو دحجرا نمبركو مان ايجين با مان ايجين اللايف كمبان اوكي سيي هالكاسو بان سوق علي سوق بان كوري وان سوق باتي إشاء الله واندو ايجينا ومتا الصومالية محاكا ايجان ما شاء الله ما شاء الله واسفي عمر على قالي خير بدية وان لحج رينا وحان قبكرنا وان درينا آدي آد بان ادي السلامية تدكا تنبيبان جان السيريا انتا او بان دولي وان قالي واد محسنتي والله السلام عليكم آد بان ادي السلامية واد محسنتيين دمانتين انتان هلي يكالتون ويا رب حضانو مليا وحان سكودي يا ذاتكي يلي اسوق ابو انا سوق ابتو خذر عذابي وان سكودي انا سوق ابتو لكن دي مصو بحيو مقرن ايو سوق بحي تايب شان تقول حسري كالتون ايكو مجيدو وحسو قرصدان كو سوق ابتو قيب تدن بي كالتون بعد دهين دونت ان شاء الله خدكي ساعو لسبانو مالين يعني ويلكاس واسيدا ان هوري وشاقني كليتو وحالي يري سومالدو حتر هذا استاقير سيباي لبقع موت تبركو ياشاني تحدا وحال قادا مركي تيري ساب بدحي هدي ميدك تسو تاقن تهي تهر مقويسين يعني هدي نان قربي سسيني وينان ديب كيس كسارين دي سيدا ينو كوچرنو ياسي كدران امبينو كسيجرينا سومالي ميشي دوني هجوكتو وإن إن شاء الله بإذن الله كريم سينو سكو قرمانو إنو سكو قرمان شرني إنو عادة أولاحين إن إنو هالكي كسي وضنو إن شاء الله بإذن الله كريم قلتون با وعيا ودعيا كالتون فيسبوك جيدا ما أركيو واني كو جرتا وانو جيدا نركا وحنو مليني ان اي مشغول تهي فيسبوك اكرد يرفق تهي ان وحن دوني اينا ندين لو داقو وحن لحد لي ما انت ان ابوان جيستير ايان لحد لي
on xaalad diisa ka waraystay oo ay aad isku gudhawayeen ninkan caawa doonayay inaan ka hadlo waxa weeyaan inuu arrintan ka hadlo oo inooga wada dhawaa oo yaqaanay oo ruwaayado badan uu leeyahay dhigay oo heeso badan uu leeyahay qaaday waxa weeye xasan wado weli ma soo gelin xasan wado waan sugayaa laakiin waxaan doonayaa inaan idinla wadaago dad badan ayaa iweydiiyey abwaanka ma aha horta abwaankan abwaan hadda soo galay suugaanta ku cusub ma ah sanadkii 77-dii ayuu wuxuu tartanka galay magaalada Hargeysa waxaa tartanka ka qaaday waa beri Hargeysa tartankii kuma guuleysanin wuu ka tegay Muqdisho ayuu koox maxaan ku dhahdaa abwaanku wuxuu yidhi horseed inay ahaydaan umalaynaya laakiin ma hubo ayuu waxoogaa ku jiray kadib 88-dii ayaa waxaa tartan lagu galay gabay laga turjumayo lixda cudur ee dilaaga ah ee ku dhaca caruurta gabayadii uu tiriyey ayaa wuxuu ka galay tartanka qaybta nambarka labaad ayuu galay taasi waxay sahashay inuu ku biiro waaberi Muqdisho waaberi Muqdisho waxoogaa markuu ku jiray 88-dii markuu dagaalku dhacay waxba uma dhaxayn waa kii dagaalku dhacay ee dalkii lagu kala yaacay qaxisii wuxuu ku yimiday magaalada Jabuuti dalka Jabuuti aan idhaahda Jabuuti ayuu halkaas fankiisu kasoo xoogeystay heeso badan uu leeyahay fanaaniinta Jabuuti ugu caansan ba heesihiisa qaaday Nimca Jaamac oo heeso badan qaaday heestii aynu barnaamijka kusoo galnay kaltuuna wax badan baan isku dayay inaan kusoo qabto waan kulaahay waana kuu jeedaa connectin baana ii soo baxaysa markaan kusoo waco taleefankaaga fiiri bal khadkaaga fiiri Nimca Jaamac ayaa waxay qaaday heeso badan uu leeyahay heesta la yidhaahdo adduunyadan rubuc hadhay ee inteedii badnayd la rogay heestaynu barnaamijka ku bilownay heesta tiraahda inta aanay gaarin gacantaydu meel sare ciil ugu gaboobiya gudubtan tirsanayana cidi ii garaabeen waxa kale oo ka qayb galay oo dhigay inanta la yidhaahdo Ferdus waa fanaanad reer Jabuutiya Mako Shukri Rooble Xasan Wado allahu naxariiste gaafane oo ruwaadihiisa isaguna wax ka dhigay Caws oo isaguna dhigay dee lama tirin karo xidigaha Jabuuti oo dhan nuur daalacay heesaha ugu caansan ee taqaaniin ee Jabuuti kasoo baxay heesaha Nimca marka laga soo tago Xasan Wada heesa badan qaaday sida heesta Wankayga Cadow Hanaaxin oo loogu talagalay maxaan ku dhahdaa xerta iyo dadkii xerta ahaan jiray muruudka nagu dhihi jirnay maxaan ku dhahdaa heesta ay hadda dib u soo cusboonaysiiyeen Iid La Yare iyo Iqra ay dib u soo cusboonaysiiyeen Nairobi kasoo baxday oo tiraahda la yidhaahdo waxa raanta loo fiirayaa waa rag marka barnaamijkan ragga waxaan rabaa inay heesta dhageystaan idinku idinku heelinayay waxa raanta loo fiirayaa waa rag waxa cadarka la iskugu rushaa waa rag waxa fiidka loo ruurayaa waa rag isaga ayaa lahaa heesaha ugu caansan ee isagu tiriyey baa ku jirtaa dhinaca Somaliland fanaaniin badan oo maxaan ku dhahdaa hadda cusub ayaa heesihiisa qaaday oo BK ugu horeeyo sida la heesta la yidhaahdo talaabo degdeg aan u qaaday taariikh xumada iga raacday sooyaalka ha iigu taalo ayaa kamid ah YouTube-ka hadaad ku qorto gabayadiisa ma sahlana gabayo badan buu leeyahay ruwaayadaha ruwaayad la yidhaahdo biyo hoosto jacayl lagu beer lama tirin karo way anu dee halkan kuma soo wada koobi karo intaan hadda korka ka hayo unbaan idiin sheegaya laakiin way badan yihiin waxa weeyaan abwaan micnaha dad badan oo iweydiiyey ma aha abwaan hadda yimi abwaan cusub abwaan hadda dhashay ma aha waa abwaan weyn waa abwaan 70-nadii kasoo qayb galay waa beri inuu u tartamo isku dayey 88-dii inuu waa beri kamid noqdo ku guuleystay waanad garanaysaan oo kooxda waa beri waxa weeyaan dee waa number one kii fanka Soomaalida ummadda Soomaaliyeed oo dhan soo maray weeyaan marka xaaladiisa caafimaad ilaahay unbaa wax ka qaban kara inagu waxba kama qaban karno laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan doonayaa inay wixii ay nala qaban karaan inay nala qabtaan insha allah biidni illahi kariim kaltuune internetkaagi aaway dadba markaan taabto inaan ilaa maxaan ku dhahay isoo qabo laakiin markaan taabto waxaa ii soo baxaya inaanan qaban karin
inaan amba Facebook qofkan kugu jirin lama soo qaban kara miya ma garanayo amuna maxamed abdullahi kuma soo qaban karo walaashay macaan uu idiiday waxaan isku dayaa aaway shukri shacni waad ku jirtay sababta aanan u qaban karin baan raadinayaa anigu ma garanayo waxa isoo baxaya saddex shay inaan qofka comment-kiisa delete gareeyo inaan bin yar baa kusoo baxaya marka pintis comment ayaa lagu leeyahay block this person that's it add key baan jirin kaltuna ma garanayo telefoonkeedu ii bixilayahay waan isku dayayaa dhowr qof qof kastoon taabta weli ima soo baxaan qaban karo insha allah biidhnillaahi kariim waan iska soo gabagabeynaynaa xasan iyo maxaan ku rajeyri kaambo mar kale ayaan soo casumaynaa inkastoo iyaga ay habeenna u tahay oo laga yaabo inay seexdeen waxaan ku dayayaa hal mar inaan helo inaan kaltuun helo shukri shacni kuma arko inaan kusoo qabta kaltuna dee telefoon inaad aray telefoonkaagu waa toosh laan u malayaade tacabbaa waa iga soo maray maxay tahay safiya maanta oo dhan waxaan kuursaas ma baarga maxaa ku dhacay sidii aan kaaga tegin buuxa wallahi maanta taaban xitaa markaan taabto inuu dhayl garaynayo tusayaa laakiin wuxuu sheegayaa inaanad ansarin marka waxaan isidhi midhaa way ka fog tahay way yaro ka dhaqaaqday meesha adiga iyo jamiilo waan idin daawanayalaabaan u salaamayaa waa inan aad iyo aad igu qaaliya shaqsi aad iyo aad u quality fiican qof aad iyo aad u wanaagsan qalbi wanaagsan aad baan kuu salaamayaa jamiilay adiga safiya iyo xabiibo oo imanka arkaya halkaa soo gashay muuna kulli hablaha soomaaliyeed dhammaantoodba aad iyo aad baan wada salaamayaa iyagoo iskuwada duuban de waxaynu halkan u fadhinaa caawa aynu mataqaanay ummadda soomaalida wey si fiican safiya ani codkayga si fiican ma maqshaa yaro googo ayaabaan filaya haddayna xaggayga ahayn aan ku maqlaya hadda may maqshaa hadda si fiican maan ku maqlaya ha waxay ila tahay malaha kayga malaha yaro googo ayo iga yaba halkaystaa maan umalaynaya marka dhammaantiinba horta may maqlaysay waxay hore waxaan daldalay hore aan hadlayo waxaan daldalay ma maqlaysay waa lagu maqlayay si fiican baa lagu maqlayay si fiican ha dhammaantiinba ummadda soomaaliyeed meel kasta iyo mar walba oo aad joogtaanba aad iyo aad baan idin salaamaynaa si kal iyo laaba oo weli wadnaha kasoo go'day baan idin salaamaynaa markaanu halkan fadhino ee aanu idin weydiisanayno caawimo na soo caawiya markaanu idin leenahayna de waan isku wada leenahay caawimada beri baan kaaga baahanayaa safiya idinka baahan karta adiga u baahan kara qof kale u baahan karta marka micnuhu waxa weeyaan markaynu isu nimaadno uma soomaalidana inaynu isu naxariisanno oo maalinba qofka baahan aynu garab siino waxaan duuniya la yidhaahdaana waa wasakhad mayaano si yaro iisi ay kaaga baxaysa adoo dukaankaa tegay oo mataqaanaay wax yaroo maalaayacniya ayaad lacagtaada intaad kusoo baabiisid guriga dib uga soo noqonaysa waxay kaaga baxdayna garan maysid marka halkay kaaga bixi lahayd adoo sadaqad u baxsada adoo qof walaalka ay ku caawiya adoo meesha aad gelinaysid meel ka roon gashada waxay kaaga wanaagsan tahay ma jirto for example maanta oo kale waan baxay safiya dukaan baan galay anoo wax allaali waxaan uga baahnayn aanay jirin oo dee aanan ugu talagelin inaan wax kasoo iibsado ayaan haddana intanoo bocood oo alaaba oo aanan u baahnayn isku soo raray lacagaadi aad u fara badanna waan bixiyey markaan dukaanka kasoo baxay baan isweydiiyey waxaan inta biisa waaga baan ihi waxaan biisankaad usoo qaadatay maxay ahayd marka ummaduna waa iskuwada mid waa iskuwada mid yacnii lacagtaadii inay meel maalay yacnii iskaga baxdo oo mataqaanaay meeshii u habboonay aad u quudhi weydid waxa weeyaan waa mucjiso marka waxaan idin leeyahay walaalayaalo idinla mid baan ahay oo ma ihiin ma idin oran laakiin si aad baan wax may aragtaa safiya may huna waan muuna cabdillaahi ayaa may anigu waan ku maqlaya si fiican baan ku maqlay ku soco muuna cabdillaahi waan ku soo qaban kari waaye waan isku dayey inaan ku qabma qabto waa lagu maqlay
aad ugu taagan dadkooga weliba qurba joogta 99.99% waxa weeyaan waa dadka qurba joogta ah, dadka taagan ee mar walba wax dhiiba eenan hakranin. Soomaaliyeed, masha Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa inay malaha Facebook haweenka ku badan baan isiro ragu waanay arkin ayaan isiri, laakiin intaan aan la kulmay dumar baa u badan. Ilaahay awlaadaha idinku xafido, caafimaadka Allah idinku xafido, sawijka Allah idinku xafido. Qurbahani aynu joognay aynu bad soo galay, dad waxaynu nahay yiri baddaasaanu quusaynaa biyuhunayanana taaban, taasi dee socon maysaan umalaynaya. Ilaahay haynagu xafido. Waxaad arkaysaa caruur qurbaha lagu dhalay oo dhulka gaalada lagu dhalay oo kartoonay qur-aankii dhameeyey oo tartanka caruurii carabaha laga soo qaaday kaga badiyey qur-aankii. Waxa keenayana waa sadaqada, waa sadaqada la bixinayo. Waxaad arkaysaa diinta islaamka oo soomaalidu siday wadanadan usoo gashay meel sare gaadhay oo maanta wadan wal oo soomaali joogto, diinta islaamka waa diinta labaad ee wadanka. Waayadii horena marma wadanada qaar bayna jirin badde, wadanada qaar baanba diinta islaamku jirinba. Maantana wadan kastaba waxa weeyaan waxaa lagu odhanayaa Christian and Muslim, dadka kaloo dhani way ka dambeeyaan. Waxaanan ka hayn wadanada islaamku awalba islaamku leeyahay. Waxaana keenay istaagtali markay soomaalidu timi ayay hawlahaas oo dhani soo tirabateen. Aad baan kuu salaamayaa Kaltuun, jisaaka allah khayr. Idil miyaad heshay Kaltuune? May idil maan helin, idil lambarkeedii waa wuxuu iga xidhay telefoonkan aan kaala hadlayo, markaa ma eelin. Laakiin message waa xooga diray xagga Facebook, aan message ku diray kolle way arkaysaa imika markay mataqaanaa ay soo gasho way arkaysaa live kolle way soo gelaysaa way la tahay. Laakiin waxaan kasoo gabagabayneynaa insha allah biidmi illahi kariim. Waxaan rajaynaynaa in aad insha allah biidmi illahi kariim aad codsiga iyagaasi ufin doontaan insha allah, wixii aad u qaban kartaan ankaasi aad u gadaashaan. Inamadeenna ina daawanaya badanaa Facebook wuxuu badan yahay inamaa ina daawado, oo majority waxa u badan yahay inamay u badan yihiin mataqaana dadka ina daawanaya. Marka inamadeenna ina daawanaya ee qurquruxda badan leh ee shaqaysta ee jabada u buuxdo, waxaan idin leeyahay adinkuna dee si Ilaahay mataqaana idinku gargaaro oo wixiina idinku kala furfuro oo Ilaahay qabyaaradda idinka masaxo oo Ilaahay mataqaana wadada fiican idin raaciyo. Ilaahay bogiina burcad isku maraya dheyagiibaa meelaha qaarkood ishaysta, intiina ishaysatana Ilaahay idinka dhex qaado. Oo Ilaahay bogiina burcad isu marayo, waxa wanaagsanna waxaan leeyahay nala qaybsado oo nala sheergareeya oo nala sii fidiya. Imika caawimadan aan imika idin weydiinaynaa, soomaalidu meesha wax lagu weydiinaya ama caawimo laga rabo way ka yeecdaa badana. Haddaan wax kale ka hadlin lahayn ama aan sabja kale ka hadlayn ama wax kale ka faallon lahayn, fiigayagu intaa muu ahaadeen maanta, cirku isku taaban lahaa. Laakiin imika maadaama aan qof xanuunsanaya ka hadlayno, maadaama aan leenahay qof xanuunsanaya soo caawiya, waa yaacaysaan oo ma doonaysaa inaad daawataan. Marka waxaad yaad mataqaana meesha khayrka lagu hayo waa lagu soo yaacaa, meesha sharka lagu hayana waa laga yaacaa. Marka waxaan leeyahay badana bara indhihiina iyo dhagihiinaba waxa bartaan meesha khayrka lagu hayo inaa kusoo yeecdaan, mataqaana meesha dadka lagu caawinayo, meesha wanaagga lagu wado inaa kusoo yeecdaan. Inamadayada suurarka sita ee kala quruxda badan leh ee na daawanayana, waxaan aad iyo aad aan uga codsanayaa fadlan aan fadlan, anagoo haweenkiiniya, anagoo hablihiiniya, anagoo walaalihiina, anagoo idin jecel, anagoo mar walba wanaagiina idinla jecel, de inaan caawisaan. Jabdiin kulli way buuxaan oo meelo kale ku qubtaan ama meesha doonta ahaato meel kalenba ku qubtaan, markaana soo caawiyaan idin leenahay. Nagu soo caawiya waxaan idin weydiisanaa, nudana naga soo caawiya, soo caawiya abwaankiina xanuunsanaya iyo dadkiina baahanba intaba. Aad iyo aad jazaakallah khayr mudane Kaltuun, ajri xasanaad ilaahay ha kaa siiyo. Waan idinka mahad celinayaa codsigayga saad u aqbasheen adiga iyo jamiileba, ajri xasanaad allah idinka siiyo labadiinaba. Waayo aniga facebookgayga dee ma soo galo inta badan, life ma soo galo oo maaragtay haddaan soo galo waxaad arkaysaa dee dadkii igu jira facebook igamay baran inaan life soo galo. Laakiin insha allah biidmillaahi kariim hadda laga bilaabo, waxaan keeni doonaa insha allah barnaamijyo oo once a week socda,
سوغانتا إيا هيدها إيا دقنك إن شاء الله بإذن الله كريم مالنتا أبو مريسا برنامج كادا دهفوري دونا كرتون إن شاء الله آد بان إذن سلام إنا دمانتين جساء الله خير إلهي أجري كسمارها إذن كستيو ها صفي عاد بالوجو بعين يا هذه ما عرفت هذا وحتى هالدارك وحتى أمم تصوم على إدبات هاي سوغان تقول تبضم بعد هذا ما حي يجو الدين يعني إن هالجبين أقول دفاع تسمع هالجبين أقول دفاع هالجبين مركا إن هذا برنامج كني ما ها برنامج عن ربي إن أنا جبي يو هيس يو إن أنا واحد اللي وداقو لكن إن شاء الله بإذن الله كريم مربان إذنك درتين وسوقليا كي جابي دوني كي هيس دوني كي مانسد دوني كي ان محان كل هذا شركه كل الروايد شكو جرت دوني دمانتين مربان اذن كفدلينا انا في كرتون وصف لي صندوقنا ان شاء الله باذن الله الكريم جميله وي بحضي بان فيليا وانا بالسلامه يا دمانتين وانا دين مهد علين يا الهي اجري حسنات الله اذن كسيو وانا دين دعينينا ان شاء الله باذن الله الكريم يسقون وأبوان ودينين وأبوان ودعيي وحويان إن شاء الله نين وشيخ ودعيي أنا ودعيي بمحويان لو ما خسارة إن شاء الله بإذن الله كريم دعدي سوي إذن سو قاري على شخص بعد أهل دونتان يعني إلهي أجري حسنة إذن كسيو مرة بعد مرصد حاد مرة أفراد ونرنا يا أبال كينا موجود كرمو غير فيسبوك غير فيسبوك وحويان قبيل ككلي هاتي يا هاري قبيل باكر كرتوني فيسبوك أنا وشرو أو أنا يجو مال مال ون بكسو جيدا أو كويديني نين يا تهاي يا مقالة ديت كل دلالة تهاي يا علن كير هاي ستة يجو بقول كيد كسو جيدا ويجو مركا ترى هذا ما أنت وحن باهن هاي عاونه ندو البول قارنا يو إن حن كل هذا ديار كل جرب حاجة كل جرب حاجة ما أنا وحن مركا تتفرج بدن بقى وحيرة ده سافيا في فيسبوك ااا ويك متقنا حيرة ده فيسبوك وفيدنو سكر دي فيسبوك دباتو سكر دي فيسبوك ده كبو وعلي لكن أنا حلاي فيسبوك والوك الفائدس وايو ااا ومتي سامانيت بس كبرتاي حيا وفر بدن الفائدة اللي بقى إنه سكر ده أرتب كلي قفكو عدو شارو سكر وسو قالنا شارو بلوك المية عدد وانا قصو قشيدنا وانا قم بلوك المية مركدت فربضن أو فيسبوك كتيرة أو عادي أدو ناكسن أو أخلاق ناكسن أو لقى فائدة سن كرأي فيسبوك كتيرة تتكاف فربضن حب عين سيد أدو كونتاكت أوله الهيدن تتكاف فربضن لا أو لكل من الهيدن أي أو كل فائدة سن الهيدن بلو بعين لو مو بعنا إن تتك أنت شركة وضعون إيش إنه عاي قبته إيش إنه وين عاي قبته تتك أنت وين عاي قوضة إدون يسأين أو وين عاي قوضة دقنتان أما إسبرتان با يعني سيد الله وذا دقم يوينا جوح ويهاي تلاقي تصال أنت بق وين إسكولنا كمان تيجي صباح يورد تيجي صباح يسالك يا بين هذاك ملك وبحني سو صفي وحي لا ذهاي حيا فر بدن بيجي بحسه هنتي هذا لا ذا تيجي صباح يا وحي ترى هذا الله فر بدن أو أيقو ترى ذا أو عن قبصه عن كفائديس بشرة عزم كنا سيد الصقر مركب واحد لا يدف فر بدن أو ناكسن أو عادي أدو ناكسن أو ناكسن أي فيسبوك كتيرة ونبعهن إن أي دبده أصاب بحان سي أي دتك وناكسن خنت أي سوبرتان هذا دتك أنتي حميد أي كرك سامرتي أنتي وناكسن إنه هوس في مرت مركا محاك يعني وحيالي وحوي أن دتك وناكسن أي دومانية وأندوني إن دبده أصاب بحان مركا دتك حما مركا دبده أصاب بحان دتك وناكسن أنا أي دونتين أنتي رايت وناكسن أي دبده إنك أصاب حذي وحأدا عيسى إن لقى أود بطه أما أي هوس مران marka wixina ay kuule ekaadan wax fusuxa wax xun yaani laga soo saaro in meeshii wax la isugu gudbinay ama meeshii lagu kala faa'iideysanayo inay noqoto meel xun oo fusuxa oo waji kala leh marka inaan wajiga ka bedelnaan raba waxaan rabaa dadka faraha badan leh ee wanaagsan ee Facebook soo galaya ee aqliga iyo maskaxda iyo fikrada wanaagsan ee ku jirto in ay dibadda soo baxaan baan aad iyo aad u jecelahay aad baan islaamayaa halkan ku dheeraad weerataa Safiya ما يكون دارني نيو واد ماتسنت هاي واد ماتسنت هاي ورت سيدي ده بفيسبوك كلية ما تقواس ده ده استعماش وحكست أو جوجل كقطعة آيات كهليسة ضد بقى قرآن حفظ نقضي وقرآن كي كحفظي إن إنترنت كينا يجلان ويكبرتان إن ضد بقى محاكو ده هذا كحفظي قبيلة ده ملا صومالي ده أردن مقعيدود ضد بقى إنت حن أردن كفائدة وكبرتاي إنت حن أردن برتاي dad baa maxaa ku raawax ka faafiya oo macallimiin ah oo facebook laga faa'iido oo amba maxaadireya amba maxaan ku raahdaa in diinta ka bara dadka waa kulba adigu sidaad u gasho
فيسبوك وحا كجرا وحاد أدوغو كسو دونا تاد كهليسا خير هاد دادو قشان خير باد كهليسا شر هاد دادو قشان شر باد كهليسا هيو دي اللهم نجينا وحيالا فيسبوك كجرا وحسه لنا ما لكن وحن كي يابي كالتوني أبو أنه صومالدو مرمر واحد صورنا سامهين تبي ليهن هن تي واحد لينا قفقة كل إتو وفرق البيت ما نمالين إري ولهجتها قلبت إري ضلقة استعمال هن تي واحد لينا قف معناها مستفيجر كأب ما خفي مستقبل كأسرع ده قف أب قبل يبقى واحد جرسي أبوان سومالي اللي واحد ليه دمركي هوين كي عصر وقدر يلوغن عالوة وأبو قبل قاتري واسقعش النظي sagaashan kii casri ma jirin ee koor yaro beteriye laga shee iyo cajalad yaro maxan kula teedir ba jiray in wax kale oo laga casri ma jirin wuxuu leeyahay haweenkii casriga waa uga daray loogana caal waaye carmal iyo inan iyo haas yar oo amal san mooyaan inta kala odhani xayir carmal yeeyna inta kala odhani way tageen buu kulay waxa ku jirta codkoodi iyo cagtoodi midna ma la cabsoodaan wax kastoo ka wada caaganaha loo cambaaburay xishood dumarka caabiya allah yaa noogu soo cid marka een ragana isagoo kale sidaas ku jirta gabayga maalin waniga ku sheegay insha allah maalin baynu halkan ku dhameystiri doonaa insha allah wa caruurta iyo haweenka iyo ragga ma daweyn ka leeyo safiya laakiin waxaan u soo qaatay iyadoo oonan internet ba jirin oo inaa internet maqal oo casri jirin iyo wax la socdo oo iskuulka madrasada iyo guriga een una tahay ayaa waxa laga hadli jiray ayuu abwaankaasi tiriyay gabayga ana waxaan aaminsanahay in casriga la sheegaba internetkan horta inaanu ku horeynin baan aaminsanahayo rabshado dhan baa kana keenay oo adiga arkay dadkii way wada suuxsayn maalin dhowta waxaan arkay qof isagoo facebook ku jira uu gaadhi jeeday oo dad baa intay fooraraan way wax tagsi garaynayaan socda marka dhibkiisa iyo dheeftiisaba uu leeyahay laakiin anuu waxaan aaminsanahay soomaalida dheeftiisa badan ayaan aaminsanahayo waxa jirta in meeshu doonabaha joogay meel kasto internet la qofki joogad kala xidhiidhaysa familygaagii maalin walba xaaladooda waad la socotaa iyadoo weliba maqal iyo muuqaala sidan oo kale waxaad ka helaysaa sadaqadii aad baxsanaysay enanbowa maaragtay ilan qofka soomaaliya jooga shanta soomaaliyeed ba qofka ku nool wuu inooga fudud yahay sadaqad sidoo ku helo subax walba qof ba albaabka kusoo garaacaya baa laakiin halkan waxaa laga yaabaa haddaanan lagu tusin inaanad helin shukri shacni waan ku jeedaa ma ku soo qabtaa haa ii soo qor inaan kusoo qaban karay in kale saaxiibay permishonkaaga la-aantiiska markaa soo wici karo waa inaan kusoo qabtaan dooniyaad barnaamijkan wax ka tiraahid bilow iyo dhammaad waad joogtay marka soomaalida waa adigaa arkaya halkaasaa lagu horkeynayaa kartuuni adoo gurigaagii jooga qof dhibaataysan $50 haddaad u dirto wax weyn bay u taraysaa wax weyn ayay u taraysaa waxaad arkaysaa reer dhan oo dhibaataysnaa oy soomaalidu ka saartay dad waxaan arkayay maalin lasoo bandhigay oo dadkii soomaalidu wax tartay iyagu intay lacag isku soo dardareen iyagu dad wax sii taray ayaad arkaysaa marka facebooka waxa weeyaan dhinaca wanaagsan inaad u isticmaashiin baa fiican dadka ka caawisiin diinta ka faafisiin qof kasta oo soomaali ah waxaa jirta wuxuu isagu og yahay oonad aduu ogeyn kartoone waarun hadday mahmah noqoto hadday gabay noqoto hadday taariikh noqoto hadday diin noqoto shaqsi walba shaqsiga kale waxaanad aduu ogeyn markaynu wada hadallaba waxaanan anu weli horey u maqlin baan kaa maqla adiguna waxaanad maqalba adiga maqasha laba qofkii shaqsigii walba waxa ku jirta wax wanaagsan ayaa ku jira uu dadka u faafin karo uu dadka uga faa'iideyn karo marka waxaanu leenahay ummadda soomaaliyeed isku faa'iideeya diinta iskaga faa'iideeya dhaqanka iskaga faa'iideeya taariikhdeenna aasan ee la daboolay iskaga faa'iideeya maxaan ku dhahdaa dalkeenna manaafacaadkiisa iskaga faa'iideeya insha allah biidnillaahi kariim marka insha allah waanu soo noqon doonaa anu waxaan rajaynayaa inaan once a week soo galo insha allah weegii maalin inaan soo galo maalin walbana waan isku faa'iideyn doonaa waxaan jaahil ka ahay baad iga faa'iideyn doontiin waxaydaan anu idinku dhaamana waan idinka faa'iideyn doonaa insha allah biidnillaahi kariim barnaamij dhaqanka ka hadlaya munaafacaadka dhulkeenu leeyahay macnaha waxa maskaxdaada ka weyn waxaad arkaysaa laba yarood tallaabo oo meel loo kala socon karo oo munaafacaadka meeshaa laga helo iyo munaafacaadka meeshaan laga helo ay kala duwan yihiin kala duwan yihiin waa run
إن شاء الله بإذن الله كريم وأنكين دونا برنامج كاسي إن وحن إذن هيا حيبها صومالية صومالي ذا وحيكو كل دوين جبوتي كبلو إلا يكس مايو ماشي دقح على التراب ماشي كل ويت ويكم منافع دوين تويت كل دوين وح بدل أو يكون كل دوين هين أو دتك وهين إن شاء الله بإذن الله كريم بربري يلعب أي سهود أو يكون كل دوين هين بكين دونا إن شاء الله كل كل ويت يكون كل دوين هين een maxaan ku dhahdaa een suugaanta een gabayada heesaha maasooyinka mahmaahaha taariikhda insha Allah biidmillaahi kariim een ayaanu keenin doonaa waana wax loo baahan yahay een waana waxaynu u baahanahay waxaanu leenahay oo adigana kaltoonay waan ku mahadcelinayaa een foosiya waan ku arkayaa soo dhawaada dhammaantiin dhammaantiin een wan idiin mahadcelinaynaa wan idiin mahadcelinaynaa la'aantiin een anagu ma halkan ma nimaadneen deedo idinkaanu idinku soo tala galay oo halkan u nimid haddaanaan idinka isku keen hubinna deecaawa halkan aniga kaltoon iyo jamiila ma kursiga ma soo qaadaneen maana joognay Soomaaliyeed dadka kale waxay kaga duwan yihiin qof aanad garanayn oo Soomaali ah oon ku garanayn oo adduunka koonaheeda kala jooga ayaad ku tashanaysaa inuu kulleyba maadaama qofkaasi Soomaali yahay qofka kale Soomaaliga inuu wuxuu qaban doono marka idinka dartiinaan halkan soo fadhiisanay idinkaan idinku soo tala galay idinkana waxaad baxsataan ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo sidaan anagu horeba u sheegay waad mahadsantihiin dad baale adin kugu soo hagaajina maya ani walaalhay igu soo hagaajinina wixii aad abwaanka ugu tala gashaan waxaan jecelahay nambarkiisa ciwaanka ku qoran inaad ugu hagaajisan weliba inaad la hadashaan intii aydaan maxaan ku dhahdaa aydaan lacagtiina dirin inaad la hadashaan haddii uu nambarka idin shaqayn waayo haddaad wax afkaran weydaan marka insha Allah biidmilah kariim ayaad nala soo fadhiiri kartaan haddii ilaahay yidhaahdo kaltuna haddaad la xidhiidhaan aniga haddaad ila soo fadhiidhaan jamiile haddaad la xidhiidhaan saddexdayadaaba maxaan kula sheekada waan u simannahay insha Allah biidmilah kariim nambarkana waa kaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Axmed Siciid Afkuliye een Axmed Baali Rafiiris nimkiisa Siciid Afkuliye marka Afkuliyana wuxuu caan ku yahay waa naanaystiisa oo caan ku yahay een waad la hadli kartaan hadduu hadli karo isaga idin la hadli hadduu hadli karayna xaaskiisa dul joogto kulli badan nin walba iyada maanta dad ugu dhow iyada idin la hadli doonta aad baan idin salaamina dhammaantiin kalsoona jasaakallahu khayr ilaahay ajri xasanada ka siiyo beela soomaaliyeed u tirin lahayn dadka caawayna daawanaya inay ka badan lahaayeen laakiin barnaamij insha Allah waxaan soo dhiinaa durban tijaabineyna marka qofka la leeyahay dantaada iyo qabrigaaga iyo qof kale oo Soomaaliya laga la hadlayo sida culimadu mar walba ka hadlaan oo kale iyo marka sheeko kale laga hadlayo bal mar labaad baynu saddexdeenu ku soo wada noqonaynaa dan way insha Allah waan eegi doonaa wixii dhaca waxaan aad iyo aad ula yaabay Sofiya waxaan aad iyo aad ula yaabay dadka qaar baa intay Facebook soo galaan ba waxay ku leeyihiin maanta heer hebel baan caayay xaggaas ay kusoo qoriyeen mugta heer hebel waa qurun heer hebel baan caayaya sa sekinku saa soo galay ba fiyugiis wuxuu isku taagaya Sofiya 800 900 maxay kun waxaan sometimes isweydiiyaa dadkani ma waxay u fadhiyaan yacni cayda marka qofku heebeeyo caayayo oo matqanaay qabiil caayayo oo dad ataagayo waabaynu uga helnaa inuu jecelnahay oo aynu garab siinay la garabaad siinaysaa markaad views awoonaysid ee aad ka helaysid ee aad ama dad fara badan waxa jira aan maxay tahay ku raacsiisnayn cayda oo meeshi qofkii cay kale ugu soo qorayo qofkii ataagaya ama iska difaacaya baa jira adoo mataqanaay xitaa difaacaya oo diidaya haddana waxaad siinaysaa garab baad qofkii siinaysaa waayo qofkan wuxuu arkayaa caydu ama dadka caayay ama uu ataagay dee inaad garab ku siiso wuu ku sii waday maalinta dambena wuxuu soo qoranayaa hebel maanta wuxuu soo qoray ilaa ayuu isagu dib isugu soo noqdo isagoo heerkiisii caayo marka waxaan idin leeyahay heer heer kama fiicnaa qabiilna qabiil kama fiicnaa qabiiladu waa wada boqoran yihiin waa wada fariido waa dadkaa wada xooyoon soomaalida yacnii waxa laalay waxay isdheer yihiin haba yaraatee ma jirto yacni midna ma odhan kartid heerkaasuu taagan yahay midna ma odhan kartid heerkaasuu taagan yahay war waa iskuwada mid baynana wallahi ka tahay dhinaca hadad u rogtid dhinaca u rogtid qabiil qabiil wax dheer oo soomaaliyeed
haba yaraatay ma jirto, dadku way iskuwada darajo, soomaali baynu wadan, waynu wada ashahaadanaa, af soomaaligana waynu ku wada hadalnaa, waynuna isu wada diir eegna, xalaali waxaan ku kala duwanahay ma jirto. يعني هير هبل بهير بقران هير هبل بهير هبل هير هبل بس انا هير هبل بلا الله ساري وح ما تقانا لا ير هذا مشرته صوم علي بين وضعنا هاي وين وضع شهادنا مسلم بين وضعنا هاي وين صدير اجنا هاي افكان وين كود هذا لنا فانت هذين بقر وضعنا هاي بقر بين وضعنا هاي دين جن وضعنا هاي جن بين وضعنا ليس كود مت بين حلال وحنا صدير نايم مشرته مركا وراك صار عن اذن لا هي صومالي صومالي بعدين بين لا هي isogaad ina Soomaali tiin den dafta day waxaan la akhriyay benta la soo diidiibay oo dhamaanaysaa runtii in far badan ba igu nacda wordka igu nacdo tirada maxaad u leedahay in Soomaali Soomaali baatiin Soomaali Soomaali baatiin kuntir bana ku celcelinay Soomaali Soomaali baatiin isku diir baatiin diin ba wadaagtaan jinjidu way wada eegtiin aragii way isaga wada eegtiin wax laali wax ku kala duwantiin ma jirto marka waxaan leeyahay taasi haydin deeqdo يو هبل بالعاية هير هبل بالعاية هير هبل بقونا هير هبل بعين كلو قلية تاسي وحي قد عدا عيسا ماها أذن كان يجيدين كد عدا عمبان الله هاي حضر كان انتا سان كسو قبق بين يا صفي أدنا عدبا كو سلام ويا هورتا سومالي دو ان وحا لو باهي هاي ان كالتوني ان وحا في عناين سومالي دو ديق لها قاف حدي دياني لغي قادلة دياني تاسي een Soomaali meesha ugu hooseysa ugu galbeedsan waa Shiniile. Shiniile marka joogto een Shiniile xagga ka xiga carro Soomaali waad ka baxaysa. Dhinacan marka ugu fogaatana exactly ma garan karo ma arkin laakiin waa somewhere oo Kenya dhexdeeda bay Soomaalidu ku joogtaa. Hadii daanta iyo daanta dig laga qaado anigu waxaan aaminsanahay inay noqon lahaayeen isku mid. Soomaalidu waa dadka kaliya haatay ee adduunka Ilaahay abuuray ee by blood by blood walaal ah dadka macnaha waa la iska yiraa walaal baatiin laakiin hadda waxa inoogu dhow Ethiopia inoogu dhow Ethiopia marka sida uga baxdo xuduuda Soomaaliya waxa arkaysa dad kala duwan kala abuurista Ilaahay ba ku kala duwan baad arkaysa waxa arkaysa qof Ethiopian ah oo cad oo layd iskiina oo carabta u eeg oo hadana Ethiopian waxa arkaysa qof Ethiopian ah oo original kiisa South Sudan oo kala u eeg wad garanaysaa labada qof inaynaan meelba iska soo gelin sideetanka qoomiyadood ee Ethiopia ku nool by blood male ka iskama soo kala baxay sideetan qoomiyadood oo afrikaan ah oo la isku daray oo in yar oo carabna ku dhex jirto wey laakiin Soomaalida waxa weeyaan waa dad wada dhashay originalkoodii wada dhalasho ku yimi ee wada dhashay maxaan ku dhahdaa walaal ah isku dhiig ah isku diin ah waa dadka kaliya haatay ee diin wada haysta ee madhab wada haysta maanta imagine reer yar oo diinta islaamka ka baxsan haday nagu jir lahayn kuwaas la hubayn lahaa sida oromada weligeena maynu taamila qaadnay waa dadka kaliya haatay ee anuu horta waxaan aaminsanahay wada dhashay inaynu nahay waxaan aaminsanahay in aan een maxaan ku dhahdaa ila dhiig yahay qof kasta oo Soomaali ah wiilkeera Kismaayo jooga ka Muqdisho jooga ka Hargeysa jooga ka Jigjiga jooga ka Jabuuti jooga iyo ka Boorama jooga inay aniga ii wada siman yihiin oo inamadayda oo kale ay yihiin ayaan aaminsanahay inay wiilashayda la dhasheen oo by blood ula yihiin ehel baan aaminsanahay dadku haddii ay waxa lagu kala duwan yahay waa politikana waa lagu kala duwanaan kara hadda maraykankan hadduu baawar heli lahaa dimuqraadiya republic baa loo kala bixin konton wadan baa loo kala bixin konton ka state ee joogno state walba calan u gaara buu leeyahay oo wuxuu leeyahay state walba astaan lagu garto oo calankii calamada kale kaga duwan buli annaga hadda Ohio-yan ku noolahay Ohio waxay leedahay calan u gaara oo calanka Mareykanka ka duwan waxaanu leenahay looga Mareykanka loo ka duwan oo maaragtay Ohio loo la yiraahdo xukuumadda Mareykanka weyn federaalka mid ka duwan baa leenahay Minnesota calan gaar ah leeyihiin iyaguna sidoo kale gobol walba wuxuu leeyahay laba senator iyo mayor iyo xukuumad u gaar ah state house iyaga u gaar oo laga xukuma ayuu leeyahay een Soomaaliya oo Texas ba Soomaaliya oo dhan iskuul ee na waxaan doonaynaa inaan noqono intaas oo meelo een waxa inoo fiican oo inoo wanaagsan oo inoo wanaagsan adiga oo maxaan ku raadaa qadiyada doontid hayso een xukun xisbiga dooni raacsano een calanka dooni hayso madaxweynaha jeceshahay raac
لكن you have to know وانا Somali نمدو إنه تهي شيء جو وين اللي سو كين كاني محام كده هذا أنا لو كلا تجين عدين دين توني نقدر حسوا إنه كلا تجين سعودي قبل سكو دين بيننا يمن سكو دين بيننا الدين كلي هذا سكو كين حد من وده شوفنين أنا علن يا دولة ما أنت سكو كين حد ما شفتوا وين قاعد تشبيني يا دولة ديني ما رحتي تاخد كلام حنا وح اسكو كين هيا ها إنه هالك اسكو إيمان إنه وح اسكو ترين إذا اسكو أردين وح وين واو ده دل شو وده دل شدنا سرينا ما جوي سبع سمارة سرعة بينا ما ميران هذاي نام وده دلنين إن ما وده شوفنين أو اسكو من نمادنين هذا سد حدا نعاو برنامج كفوس كو ما ركتي كو ده شري وده ركتي ده كان هنا بيشون هالك كلشين هذانا وحين إنه هاي این کسی اینو سومالی دکل آورد نیست که دو دو نه های واقعا این تنش کشور نه آینه فوقی. حدنا ما انت حدی دیگه نلقاده. صبح حبلا ده هویی آب و در دلیل نم بینونو قانون دیگه نلکل سعی می. There is no different DNA اومد سومالی. سکوی DNA بینونو های و در دلش های نگرد حیصه. اهل با این نگرد حیه. این الله انتی نل الله احوا ول الله هیو. این الله انتی اگر خبری ایه دانو های این داد ول الله بینونو های و حوناکسن. این اینو و در اکتیل ما انت ودن که نی درتی ول دمی. waxa laga bilaabay Soomaalida ugaadha in la dhameeyo ugaadhu waa xayawaanka een ugu horeeya ilaahay wax taro ee xoolaha ilaan adiga biyasiinay adaa ceel u qoday adaa caws u buray ugaadhu ilaahay umbay suugtaa ka intaasay ku nooshaa roobka ayay suugtaa ee abtaabiyahaas ugaadhu ilaahay roobka siinayay ee la waraabinayay waa la dabar gooyay Soomaali sagaar diinkiiba maanta loo yimi waa aragtay dul diin la guray een waxa ku xigtay dirtii in la dhameeyo oo maanta carigii Soomaalida desert laga dhigay oo dabayshu indhaha ay ka tuureyso dhulkii aan la isku mari jirin ee libaaxu ku cun jiray dadka ee gabayada ay ku jirto maalintii raago ugaas gabadhiisa aroosada ahayd libaaxu cunay ee libaaxu maanta meesha ku cunay ee waxaan ku dhahay halkan yar dhoobay yahay maantana dirtii libaaxu ku guumanayay ma jirto een waxa dalkaysaa ma jirto way way abaaroodi inta isku bixay ee reer walba boqolka geela ku faanay ee gabadh la guursaday laga bixinayay boqol halaad maanta waa dalkaysaa Soomaali cayd bay u soo fadhiisatay deris xoolihii ma jiraan een maxaa ku soo dhirtii markii ay xoolaha geeyay ugaadhii tageen dadkii maxay ku noolaanayaan caruurtii Soomaalida waa inta hariibtay in daroogo loo keenay in dhimatay in jeelasha laga buuxiyay iyo in xanuun cusub oo hadda autism la yiraahdo loo sameeyay oo caloosha hooyadood madaxa lagu soo dhaawacay waad aragtay dhulkeenii maanta maxaa ku hadhay maanta waxaa hadhay macdantii dhulka ku aasnayd way waxa la kala boobay waa gaaskii waa ooyashii ku jirtay waa diamantii dahabkii la daldalanaya dhagaxii oo la gurayo een ciidda Soomaalida dhagaxii oo la gurayo waxaan jeclaan lahaa barnaamijka duwanaynaynu arrintan ku soo qaadano insha Allah biidmillaahi kariim هذا الشيء كذا أقوله كإسكاله، لكن واحد دوني إن شاء الله ريسن كلاس أو جروه بعد كصومالي ده إن أنا إيدين شايفنه ريسن كذا كصومالي ده لا جروه إن أنا إيدين شايفنه، لكن هذا برنامج كان واحد إسكاله أقوله كاسا إسكاله وسوق بجبيني إن كرتون وقوم هاد علينا يا أولي بس وبعد بنسوس ونقول إن أنا وأكحد لنا منافعات كدول كين ولي هاي بدينا يبرجين ولي هاي بعد كين إنه أردك مر دائما تقول كان يعني يدي شيء قدونا إن شاء الله يريسنك لكن مدونة يعتل دنيا الدائرات أو أي نقطة واحدة كدالان ويعتل دن عاو حنقول تلا قلي أبوان أفكر هي أيان قول تلا قلي أنت نعوس أشري حسن هذا الله يدين كسيو أنت نقول بس أشري حسن هذا الله يدين كسيو أنت نكلا نداون سدوك كلا أتبنو يدين سلامين دمنتين قلتون يسوق بقبي بحين تقدم بيان إن شاء الله بإذن الله كريم وحدنا ما يهبين ونكسن وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن شاء الله لك أن أنا إن لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن bangigiinay aakhro ama taqaana ku sii ridateen ifkeena xayaw farabadan oo idinku dhici laa ilaahay idinkaga badbaadinayo sadaqada aad baxsanaysaan xaq Alla oo baxsanaysay qofka xanuunsanaya ee ilaahay ma taqaana adigu isku keen eegaya runtii taas waa taa barnaamijkan kale ee ma taqaana dhulkeena iyo dhulkeena waxa ku dhacay iyo dhulkeena waxa abaarta ka dhigay
iyo caawi beri hadduu roobku da-ayo waxaanay dhulka jingada u noqday biyihii u dul yaacayaan ee geedihii inaga yareeyey waxaa garaaskii iyo mataqaanaa cawskii inaga ina dhar la ekaa maxay tihi dhulkeena ka nabaad guuriyey wuxuu dhulkeenu sidan u noqday yacnii waxa jira riisana aad iyo aad u fara badan baa jira kuwaasna runtii safiya ayaa qayb libaax ka qaadan doonta insha allah aniguna waan ku garibgari doonaa waan ku caawin doonaa insha allah wixii information ee aan hayo waan idiin soo gudbin doonaa laakiin waxaa ogaataan soomaaliya mar walba aad joogtaanba dhulkeenu kayn buu ahaan jira kayn buu ahaan jiray aan labada qof halka yalka kala taagan aan is arki jirin geedaha ka baxaa yacnii cawska ka baxaa laba qof dherarkooda haddii laysdhaa way qarin jireen runtii haddana caawiy beri hadduu roob ku da-ayo waxaad moodaa dhulka jingad baad moodaa yacnii biyihii saasay u dul carrayan gagagagagagaga meel kale gelaya maanta roob hadduu da-o aad waagu beri aad soo kacdid siigada ka dhacaysa isma odhanaysid xalay roob baa da-ay riisanku muxuu yahay dhibaatadu maxay tahay xaggay ka timi maxaa inagu kalifi dhulkeena inuu soo noqdo waxyaaba fara badan dhinac walba waynu ka dayacanay dhinac walba waynu ka dayacanay dadkii waynu ku aradnay oo aynu gumaadnay oo aynu laynay dhulkii waynu gumaadnay oo aynu saa u galnay inagii waa isgumaadnay dayac iyo dif baa inaga muuqda waxaynu nahay runtii meel walba waran caruureheenni waa badaha waran oo meel walba mataqaanaa ku silcaya ku baaba-aya ilaa tacliin weeyaan maxay tahay waxay u dhammaanayaan biyo la-aan bay u dhammaanayaan gaajay u dhammaanayan abaar bay u dhammaanayaan intaaba ilaahay inamuu dhigina inagaas dignay ilahay dal nimcaa ayuu ilaahay gacanta inaga geliyay wuxuu inagu yihi maskax baa leedihiina saa uga shaqaysanayseen daadinkeedna jirtaa laakiin maskaxdeenna ku keenay inaynu isku rogno isku baabi'inno isku balanbalinno isku xasuuqno dalkeenna ku xasuuqno dalkeenna caynka ahaa ekeynta ahaana maanta aynu saa ka dhigno marka waa geeri dhinac walba taalle insha allah waynu ka wada hadli doonno insha allah waa sidaas aad baad u mahadsantahay hunaadigana insha allah waynu kulmi doonaa mar